sida meydia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlannala joog oosbrbsjaaeehadii aad nagu cusbtahaydaaadyaal kusoo dhawada wararkii ugu dambeeye xoog xasaasi ah weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday guri ku yaala xaafada minaraayo ee magaalada muqdisho islamarkaasina dhaawacyo laga keenay gobolkaasi hiiraan ayaa weerar qaraxyo toos ahy lagu qaaday weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday guri ku yaala xaafadda minerayo ee degmada cabdicasiis ee magaalada muqdisho sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi goobjoogayaasha ku sugan aaga minerayo ayaa sheegay in la maqlayay jugta qaraxyo culculus kadibna ay xigtay rasaas xoogan oo sida la rumaysan yahay ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda iyo kooxda weerarka soo qaaday ee khawaariijta al-shabaab guriga ayaa xog aan helnay waxay sheegaysaa inay ku sugnaayeen qaar kamid ahi ciidankii deegaanka oo ku soo dhaawacmay dagaaladii dowladda kula jirtay cururka al-shabaab ee gobolka hiiraan wararka qaar ayaa sheegaya inuu guriga ku sugnaa taliyo kamid ahaa kuwa hogaaminayay dagaalkii gobolka hiiraan isla markaasina in badan soo xasuuqay khawaariijta al-shabaab haddana waxa ay doonayeen inay halkaasi ku gaadaan ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmigaah ee ka dhashay weerarkanidowladafea ayaana weli war ka soo saarin weerarkaasi kooxda al-shabaab ayaa warbaahinteeda ku sheegtay in, in maleeshiyada kooxda ay fuliyeen weerarka islamarkaasina ay gudaha u galeen guriga oo sida ay sheegeen ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare goor hore oo maanta ahne qarax kale oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa ka badbaaday sargaal ka tirsan laamaha amniga dowladda federalk soomaaliya ammaanka magaalada muqdisho ayaa sii xumaanaya dhowrkii toddobaad ee tegey waxaana soo kordhayey dilalka iyo qaraxyada ay kooxda al-shabaab ka geysato caasimada ummadda soomaaliyeed ee magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee gurigaani la weeraray ayaa waxaa la sheegay in halkaasi dhaawacyada lagu dabiibayey kuwaas oo laga keenay gobolka hiiraan islamarkas ويقولون الشباب بدن أن الشباب يقولون الشباب يقولون أن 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 الشباب أن الشباب الشباب يقولون أن الشباب أو الشباب يقولون أن الشباب أن الشباب يقولون أن الشباب الشباب يقولون أن الشباب الشباب dhinaca kale dowlada federaalk soomaaliya ayaa maanta shaacisay in howlgal qorshaysan lagu dilay in ka badan afartan iyo laba ka mid ahi kooxda argagixisada al-shabaab kaasi oo ka dhacay gobolka shabeellada dhexe war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaani ay iska kaashadeen ciidanka dowladda kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ahi ayna ka fuliyeen deegaanka cadaleey ee hoostaga degmada mahaday ee gobolka shabeellada dhexe dowladda ayaa sheegtay in howlgalkaani uu socday in ka badan soddon saacadood isla markaasna lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab oo isku abaabulay deegaankaasi labaatan iyo toddoba kamid ah e maleeshiyaadka la laayay waxaa xalay lagu dilay hal goob halka shan iyo toban kalena maanta lagu dilay goob kale oo ay godad ka qoteen oo ku taala isla degaankaasi cadaley ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ahi ayaa la wareegay deegaanka cadaley ayada oo gacanta lagu dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda khawaariijta al-shabaab howlgalkani ayaa daba socda <laughs> howlgal kale oo maalmo ka hor ka dhacay deegaanada iji iyo afcad kuwaasi oo lagu <laughs> laayay boqolaal ka tirsan <laughs> khawaariijta al-shabaab isla markaasina bakhtigooda meelaha la wareejinayey dowladda federaalk soomaaliya ayaa ugu dambeyntiina sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka khawaariijta ka been sheegtay diinta ee duulaanka ku ah dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo inay cadaalada marsiiso kuwa adkaysata inay kasii mid ahaadaan khawaariijta sida lagu yihi qoraalkani dagaalka al-shabaab ka dhanka ahi ayaa tan iyo markii u bilowday waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan iyada oo laga xureeyey deegaano hor leh oo sannado badan ay ku jireen gacantooda isla markaasina dad soomaaliyeed ay halkaasi ku gumaadi jireen cunaqabateyn xooggan ayaa dhan kasta laga saaray malaayiin dollar oo taleefanada ugu jirtay iyo akawnada ayaa gebi ahaanba laga xanibay iminka gaajo ayay u dhimanayaan meelaha ayaa la soo wareejinayaa mar kasta oo meel laga saaro gododka ay ku jireen ayaga oo rooti khallayl ah cunaya isla markaasina biyo ku cabaya si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab isbuucaani in ka badan shan boqol oo khawaarij ahi ayaa laga dilay dhinaca kale aadan madoobe oo shaaciyey qorshe ay wadaan isaga iyo xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdibarre gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya sheikh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa ka hadlay mooshin ay xildhibaanada qaar keeneen golaha si go'aanka baarlamaanka ah i looga saaro xiisada ka taagan magaalada laascaanood xildhibaanada kasoo jeeda gobolka sool ayaa golaha shacabka horgeeyey kharaar ay ku dalbanayaan in go'aan laga soo saaro xiisadda laascaanood oo noqotay khadiyada qaran maadaama la isku haysto gooni ugoosadka somalilan iyo midnimada jamhuuriyadda soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dalbaday in arintaasi loo daayo madaxda ugu sarrayso dalka oo meel fiican marayo wada hadallo u socda kaas oo golaha uu ku soo celin doono go'aanka ka soo baxa sheekh adan madoobe ayaa xildhibaanadii qaraarka ku qanciyey in isaga madaxweynaha iyo ra-ysal wasaaraha u fadhiya arrintani laascaanood oo uu safar deg deg ahi soo galay madaxweynaha isla markaasina ay meel fiican wax u marayaan daraad aniga madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha ayaa ka fadhiisanay arintaani madaxweynaha ayaa safar naga aaday wax kasta oo aan qaban karno looma kala haraayo si dadkaasi loo badbaadiyo xildhibaanka deegaankaasi ka yimid mas-uuliyadda saaran mid lamid ahi ayaa annaga naga saaran dadkaasi ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya sidoo kale guddoomiyaha ayaa xildhibaanada u sheegay in khadiyadda arintaasi aysan ayaga oo keliya taabanaynin oo go'aankani aada looga baaraan degayo oo ay u baahan tahay maadaama ay tahay qhadiyad qaran sida uu sheegay sheekh caadamadobe mar uu soo hadal qaaday sida ay ugu go'an tahay inay maslaxadda dadka soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayuu tusaale usoo qaatay safar uu muddo bil ahi u jiray koonfur galbeed oo khilaaf culus uu ka taagnaa kaas oo xalintiisa ay guulaysteen intii karaankeenna ah waxba lama hari doono xalka u raadinta xiisadda laascaanood markii hore waan og tihiin waxaan socday wada hadal aan somalilan tabashadeeda xal uga raadinayno haddana tan ayaa soo korortay marka waan ka fiirsanaynaa xaalkeeda ayaana ku jirnaa ayuu yidhi gudoomiye aadan madoobe sheekh aadan madoobe ayaa sheegay in madaxweynaha somalilan ay la xiriiri doonaan qorshaheennu waa in madaxda qaranka ay go'aan rasmi ay ka soo saaraan madaxweyne xasan sheek mxamuud <muchemood> ayaana ku laabanaynaa go'aanka ayaan idinku soo celin doonaa ayuu ku soo gebagebeeyey gab sheikh aadan madoobe oo iminka sugaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk somaaliya xassan sheikh maxamuud dhegaystow ogow haddaadan xalka kayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka